رود عبد موسى حقيقي هري عيارها حسب جماعة رد كي وطني أو رئيس خاص التلفيش كعالم جايستار كوسين يسمى قال هذا هركيسة أي وسير كمالية دا سومالي لان كدفاع دي إذا وجي مد حسب جماعة رد كي وطني لباتن كي أكتوبر 2016 مالنتي شروينها حسب جو وطني دعي إنه نشي وطني عصب الله ببلو ترهي ayaan jecelay maanta inaan u sheego dadka reer Soomaaliland ee waxa kale oo jecelay inaan maanta dadka reer Soomaaliland u iftiimiyo in xurmo darada hablaha reer Soomaaliland xisbiga wadan u taala ee waxa dhacday maalintan xisbiga wadan ka tageen xilka iska casilay ee waxa ay soo jawaabay nin xildhibaanaha la yiraahdo xildhibaan Areeye ee ninka xildhibaanka wuxuu ka soo jeedaa gobolka Salal gaar ahaan beelaha Ciiso aan u aqaano inay yihiin hormuudka dhaqanka Soomaalida waxay isku kay qaban waayay dadka uu ka soo jeedo xildhibaan Areeye iyo xildhibaanku Ereyadu isticmaalayay ee waxa nidaa halka waa lagu noqon doonaa ee waxa taa laba ku ah shalay toole xisbiga wadani intuu ka tiray leegay wuxuu saxaafada u soo fariistay wasiirka maaliyadda Marwo Samsam iyaga oo leh waxay gubtay deyrkii Maka anigu rooda ahaan Ereyada Samsam ka tiray burco wuxuu baan u arkayay inay ahaayeen erayo ku haboon meesha la joogay iyo madasha la fadhiyay labadaba waxa kale oo yiraahdeen reer wadani xisbiga laba bilo jirka ma aha kaygii hore waa ka laba bilo jirka baan idin sheegaya waxa yiraahdeen madaxweyne Siilaayo lama hadli karo lamana arrinsan karo dadka uu ka soo jeedo waxaan aaminsanahay oo qaba siday bulshada reer Soomaaliland madaxweyne Siilaayo ula kulmi karo ulana hadli karo ayuun bay dadkaasina ka mid yihiin oo waa dad ka mid ah bulshada reer Soomaaliland xaraana kama aha inay madaxweynahooda hor fadhiistaan waxa kale oo xisbiga wadani ilowsan yahay inuu wasiirka maaliyaddu yahay garabka midiga xisbiga ama xukuumadda uu la shaqeynayo waa qodob inuu madaxweynaha Siilaayo musharaxa uu soo dhigay hadaanu isagu musharaxa ahayn xisbiga kulmiye musharaxa uu soo dhigay inuu dhisayo way ilowsan yihiin haddaad u baahato siyaasadda internationalka ana waxa shalay toola maqleynay isagoo Barack Obama leh hal la doorto Hillary dadka reer Mareykan ha doortaan waa siyaasadda heer caalami halkay ka marayso waxa kale duba eegi karaan tartan doorashadii dalka ka dhacay kulmiyeyoodu markay tartamayeen golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxa ahaayeen kuwa la ridayay mid ka wada ahaa maxaa maanta wadan u kala saaraya madaxweyne Siilaayo iyo musharaxa uu soo dhigay xisbigiisa Patrick Kosar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa